sanadkii waxaa jaamacadaha dalka ka qalin jabiya boqolaal baratay culuumta beeraha. waa tiro ka badan marka loo fiiriyo ardada sanado ka hor ka soo bixi jirtay jaamacadaha, waana tiro aad u yar marka haddana loo fiiriyo dhul qiyaastiisu ay tahay 8.1 milyan oo hektar oo ku habboon wax soo saarka. xilligan waxaa dugsiyada sare ee dalka soo dhameeyey kumanaan kun oo arday ah oo hadda isu diyaarinaya inay ku biiraan jaamacadaha. waa muhiim in la galo kulliyadaha la xiriira dhaqaalaha dalka sida beeraha iyo xanaanada xoolaha. waxaa sidaasi qaba hormuudka kulliyadda beeraha ee jaamacadda City, Professor Shirwac. beeraha horta guud ahaan marka laga hadlaayo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo beeraha caadiga ah oo la fasho oo ay ka mid yihiin dalagyada la fasho, intaasoo dhan beerahay isku yihiin. waxaana la isku yidhaahdaa waaxyada dhaqaalaha la yidhaahdaa. waaxyada dhaqaalahana waa waxa dal ka dhismo oo iyagu muxuu ahaa dalka wax soo saarka dalka wax ku kordhin kara. waax kastood kaloo fiiriso sektor kasta, sektarada la yidhahdaa ama waaxyada markaad fiiriso kale, caafimaadaa jira, waxaa jira maxaan ku sheegaa shaqada iyo shaqaalaha, waxaa jira kan ayi nuuc oo sektaroo kale kastood aado. haddii aan dalkaasi ka jirin saddexda, haddii aysan xoog ka lahayn saddexda sektar oo dhaqaalaha oo beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaa ka jaban dalkaas dhabarka dhaqaalaha ka jaban. waana saddexda sektar ama saddexda waaxood ama qaybood oo dalku leeyahay oo suuro gelin karta in ay shaqaalaysiiso ama ay shaqo u abuurto malaayiinka qof oo dalkan muxuu ahaa degan oo dhallinyarada oo ku shaqada la meesha ay shaqada ka heli karaan, oo shaqo inta ka helaan iyaguna shaqo kale ka abuuri karaan. waxa kan kale oo muxuu ahaa maalinla noolka ah wax abuuri kara maaha. shardi marka si xoog leh oo mug leh oo de xigmadu ku jirto loo wajaho in la horumariyo dhinaca dhaqaalaha oo beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha ah. saddexdaas haddii aan muhiimad la siinin, dalkan dhaqaalihiisuna ma soo kabmaayo. waxaa laga damacsan yahay horumarna cid gaari karta malaha haddii aan muhiimadda intaa la siin. ila al'aana waan garan karaa dalkan wax badan aan soo dhex joognay. hadda muhiimada koowaad iyo muhiimada labaad iyo muhiimada saddexaad lama siiyo, laakiin shardigaas cid gudbi karta ilaa kuwaas la siiyo muhiimadda muxuu ahaa dalkan horumar. dhallinyaradana anigu aad iyo aad waxaan ugu boorin lahaa wax la hubay hayaan dadka ama beera aada ama xoolo aada ama kalluumaysi aada. badankooda waxyaabahan kale oo iska dhalanteedka ama sadxiga oo badanaa la barto, laakiin xoogaa uun kuu soo dhicinayo wax waa la geli karaa. laakiin runtii waxbarashada asalka oo dalka horumarintiisa qayb lixaadna ka qaadan karta waxa weeye saddexdaas sektar. waa fildi aad u baaxad weyn, islamarkaana in la faaqido ay tahay badaan xeeb lahayn, barriyaan laga hoyan karin iyo biyo aan laga bixi karin. waa beeraha waxaanse jeclaan lahaa inaan uga mahad celiyo khubradii beeraha ee naga ogolaatay inaan ku casunnay barnaamijkan barbaarta iyo beeraha. tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waa Cabdishakuur Ibraahim Cabdi oo ah soo saaraha barnaamijkan oo idinku dhaafaya nabadgelyo iyo tasho oo tacbo.